wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed abdi xayir maareeye ayaa ganacsatada Soomaaliyeed waxa uu ku eedeeyay inay dhaqaale xoogan ay siiyaan kooxda al-shabaab hase yeeshee waxa la sheegaa in ganacsato badan oo Soomaaliyeed ay ku qasban yihiin lacagaha ay al-shabaab siinayaan maadaama al-shabaab ay ugu hanjabto ganacsatada Soomaaliyeed inay dhaqaale bixiyaan ama hadii kale ay dilayaan amaba ganacsigooda ay burburinayaan maxamed xuseen daacad ayaa warkan nooga soo diray magaalada muqdisho wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya maxamed abdi xajir maareey ayaa ka hadlay dhaqaalaha dalka iyo amniga xilligan sidii xal loogu heli lahaa wasiir maareey ayaa sheegay in amniga darada ka jirta dalka ee qayb ka ah ganacsatada oo dhaqaale ku baxay al-shabaab waa sida uu sheegay wuxuuna farta ku fiiqay ganacsatada xilligu baaqay inay isku taxallujiyaan sidii amniga ayagu qayb qaadan lahaayeen laakiin aysan dhaqaale ku bixin oo sudhac ku yimaada amniga dalka hadaa lacag bixiso iyo hadaa dowladda rasmiyaanto يا هذا عبر إترا إلى مرباتا هاد كيف هيدي مرك كراسة وين بل عد ملايين شو يسبش وهاي كلهم مساجد كاي جاير وكيف جاية المساجد كيف جاية طب كلا من بولا هاي مركا قف قدين تاينو سقل ما أوها يستوى هاي حد يلا دمير لهاي أو قد يلا الدين لهاي سوف كلا عيبك ميسا لعد ما بحيه هاو بحيه أنا رؤية الدهدات هذا علم لعنت يسوع بقر حين ليس مكو السيناي ها خلاص تويت اترى بطر وكارة بقى كهجير الجليلة هل ما اللي من اسكرنا سلاي خلاص كبرية لا عن كاري ما انت هل كان يجرب فضيل لهاي وين يغير لهاي هاي تركوا وهي لي جاور بقى وحكا سمانه يا مشروع وانت سو كل او هكتر اما الجليل وحكا سمانه يا شدنا يا كيريا oo lagu baraysay isgareynayay xoolihii waa keenaya markii nafa u soo go'o lay cuni lahaayeen beeraha ayaa keenaya laba sano markuu sugayay aan arkay inaa waxba waxba biirinay wuxuu ka sameeyay suudaan uu ka sameeyay marka haddayna inaku nolosha iyo karaamada raadsan shacab walba dadkiisa aqoonyahan intiisa wax garabkiisa u istaaga haddayna ni istaaga dhalinyartiisa u istaaga haddayna ni istaaga waa ku dheeraaday weligaa saas ku jirin wasiir maareey ayaa hadalkan ka jeediyay dood loogu hadlayay adeegyada caafimaadka oo lagu qabtay magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya maxamed xuseen ahmed telefishinka rtn muqdisho